magacaygu Axmed Caajid Cabdi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan oo looga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka kaasoo ay soo abaabuleen ururka midowga iskaashiga isla markaasna ay gacan ka geysteen Hana Academy macad caalamiya waxyaabahan ka faa'iiday ama aan ka fahmay intuu barnaamijkan socday waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado oo meel looga soo wada jeesto dumarka gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo sidoo kale waxaan ka faa'iiday in dhalinyaro aqoon-yahaniin oo isxil qaantay kana dhibinaya tacadiga loo geysanayo dumarka ay jiraan oo damqado dareen dadnimo leh ku jirto waxa la yiraahdaa xamdi baraale waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed barnaamijkan oo soo qaban qaaday ururka iskaashiga Soomaaliyeed oo suka sidoo kalena ay qayb ka ahayd Hana Academy oo ay qayb ka barnaamijka qayb qaadatay waanta barnaamijkan waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo ahaantayda barnaamijkan mawduuciisa wuxuu ahaa yani in la joojiyo tacadiyada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed mawduuc aad u wanaagsan ayaan ahaantayda ka faa'iiday waxaan ka mid ahay in dumarka Soomaaliyeed yani aan wax dhibaato ah loo geysanin in laga hortago ama si wada jir loo wajaho dagaal ka dhana lagu qaado dadka geysanaya tacadiyada arxan darrada ah ragga Soomaaliyeed badan ayaga tacadiyada ma geystaan balse waxaa jirto hal iyo laba kamid ah sida halkaas laba kamid ah la isaga bixin markaan ku faraxsanahay